Wasiirka Maaliyadda, Dhaqaalaha iyo Canshuurta Ismaamulka Garissa, Mudane Roble Nunu, ayaa maanta horgeeyay Golaha Baarlamaanka Ismaamulka Garissa miisaaniyadda dowladda Garissa 2019 iyo 2020 si uu u shaaciyo waxqabadkii uu soo qabsomay dowladda sanad maaliyadkii la soo dhaafay iyo intay miisaaniyadda ka kooban tahay. Wasiirka ayaa Golaha Baarlamaanka u sheegay waxyaabihii ahaa horumarka iyo shaqada uu soo qabsomay sanad maaliyadkii la soo dhaafay ee 2018 iyo 2019 iyo mashruucyadii ay sanadkan maalgelin doonto sida dhanka biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo jidadka. Laakiin waxaan ugu talagalnay dowladda markuu sanad dhamaado farti dowladda waa inay meel ama qoraalkeeda ama saxiixeeda ila ama waxqabadkeeda inay meel kasta oo ward kasta countyga ka jiro laga arko. Aan ugu talagalnay wixii soo haray mashruucyo waaweyn oo loogu talagalay dowladda in lagu kobciyo oo lagu horumariyo ayaa jiraan. Sida aad ogtahay sanadkii hore waxaan ugu talagalnay lacag ilaa 200 milyan inaan ku dhisto cancer center. Waxaan ugu darnay 200 milyan oo kale biyaha oo safar hore aan lacag fiican siinay oo biyo ceelal badan lagu qoday. Waxaan ugu korinay lacag kalaan ugu darnay sifa ay u sii wadaan muujintii dadaalka ay muujinayeen inay dadweynaha Garis, khaasatan magaalada Garis, inay gaarsiiyaan biyo. Waxaad ogtahay inaan boohola durnay hadda Buule Iftiin iyo ADC waxay cabayaan biyo nadiif ah oo bool ka yimaaday. Markaan dowladda la wareegayna waad ogtahay 125 ayay biyihii magaaladan ahaayeen, maantana waa 85 yaan gaarsiinay. Jeeba yaryara noo soo hareen inaan gaarsiino biyihii aan ugu talagalnay inay dadka gaaraan. Waxaa kaloo aan sameynay intaasoo wadooyin baa laga shaqeeyey, haddana lacag kalaan ugu darnay khaasatan in magaalooyinka qaarkooda oo magaalo madaxda sub-countieska inay wadooyin laami aan ka saarno yaan isku dayayna. Waxaa kaloo aan sameynay waxaa ka mid ah inaan qurxinta magaaladaneyda gudaheeda in wadooyinka sida magaalada gudaheeda bartamaheeda laga shaqeeyo la qurxiyo iyo wadadan weyn oo magaalada dhexmarayso. Waxaa kaloo aan ku soo qabanay budgetka waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaan ku tala jirnaa inaan qorno ilaa 300 oo macalimiinta oo ilmaha nasariga u shaqeeyo. Waad ogtahay anaga waxbarashada waxaan na quseysaa village polytechnica iyo waxaan na quseysaa kelixi dhalinyarada ilmaha yaryar oo nasariga ay dhigtaan ECD-ga loo aqaano. Midaasna waxaan ugu talagalnay lacag deeqeysa oo inaan ku qorno shaqo macalimiin loogu talagalay qaybna loogu talagalay in cunto lagu siiyo, qaybna loogu talagalay in loogu gado waxay wax ku baran lahaayeen. Anagoona aanan joojinin inaan sii kordhino kalaasyadii ama darasyadii ay ku akhrisan lahaayeen caruurtaas. Waxaa jirta basari baan bixin jirnay oo aad ogtahay oo universities aan u bixinna. Wasiirka ayaa ka codsaday shacabka inay la shaqeeyaan dowladda si loo helo qiyaasta miisaaniyadda dowladda hoose ee sanad maaliyadkan, taasi oo ku beegan 150 milyan. Dadweynaha waxaan u qabanaynaa inayna garab istaagaan meeshaan wax fiican uga hagaajinahayno oo wax aan samaynayno annaga waxaan qarinhayna ma waxaan ugala jeedno oon qarinaynana male wixii aan qabanaynana banaankaasu yeella. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa midda koowaad inay garab badan u baahannahay inay dowladda garab istaagaan, midda labaad dowlad budgetkan aa akhriya qayb ka mid eh waxaa laga rabaa inay dadweynaha Garissa resident nool yihiin Garissa ku nool inay laga aruuriyo 150 milyan laga rabaa inay lagu kabo. Hadday bixin waayaan dadweynahan ee 150 ay soo bixin waayaan waxay kalifaysaa laba shay. Budgetkan wuxuu noqonayaa inuu deficit galo. Deficitkan wuxuu keenayaa shaqooyin aan development oo u talagalnay inay hoos u dhacaan oo shaqada hataa ugu talagalnay 100 shaqo inaan qabanno waxay noqonaysaa 3 ilaa 150 milyankaas intaan laga keenin inay shaqadeeda la shelf gareeyo sanad kale loo dhigo. Soo waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta dhankooda aan ka sugaynana nagu kaalmeeyana nagu dhibin inaga siiyaan ilan ayagan baa wax ugu qabanayna. Miisaaniyadda sanadkan ayaa ka hooseysa miisaaniyadda sanadkii hore. Isku dardar miisaaniyadda sanadkan ayaa ah lacag qiimaheeda gaaraysa 8.6 bilyan oo shilinka dalka ah. Wasiirka ayaa waxaa la socday dhammaan wasiirada ismaamulka Garissa kuwaasi oo matalayay dowladda. Cabdirabi Axmed, Jubaland TV, Garissa.